Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku wareejisay isla markaasina ugu deeqday deegaanka Buuhoodle gaadhi noociisu yahay ambulance kaasi oo wax badan ka tari doona xaaladda caafimaad ee deegaankaasi munaasabadii lagu wareejinayay gaadhigaasi noociisu yahay ambulance ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiinta sarsare shirkadda Dahabshiil Group wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Qambi aqooyahan waayeel iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankaasi Buuhoodle ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta sarsare shirkaddaasi Dahabshiil Group. Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ku wareejino wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo odayaasha Buuhoodle ee garaadada iyo madax dhaqameedka ay ka mid yihiin oo goobtan la jooga. Gaadhigaas oo shirkadda Dahabshiil Group ay ku deeqday gobolka Buuhoodle si uu u caawiyo dadka ay dhibaatada u geysto xanuunka COVID-19 iyadoo horey shirkaddu gacan uga geysatay gobollada kale ee oo dhan ee waddanka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan oo ay ugu deeqday mishiinno oksijiinta iyo gawaari ambalaasba. Marka labaad, waxaa sharaf noo ah shirkadda Dahabshiil Group ahaan inaan maanta gaadhigan ambalaaska ah ku wareejino wasiirka Cabdirashiid Abdulla Guud iyo odayaasha madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Buuhoodle inta halkan joogta. Gaadhiga shirkaddu waxay ugu talagashay inuu u adeego reer Buuhoodle, dadka danyarta ah inuu ugu adeego maadaama aynu xaalad adag ku jirno, inuu u gaadhsiiyo meelaha dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa caafimaad inuu ummadan siiye meelaha wixii u baahda oksijiin ama meelo loo gudbin karo inuu u gudbiyo oo gaadhsiiyo. Waa gaadhi cusub oo wakaaladda laga soo qaaday, waxaana rajaynaynaa inuu hawsha shirkaddu ugu talagashay uu fulin doono oo qaban doono. Waxaan kaloo qalabkiisii iyo oksijiintiisii iyo wixii uu gaadhi ambalaas lahaana waa u dhammaystiran tahay. Waxaan rajaynaynaa ujeeddada shirkaddu ugu talagashay inuu qabto, waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan reer Buuhoodle siiba dadka danyarta ah ee gobolka. Waxaan rajayn doonaa in dayactir iyo ilaalin ay dee ku samayn doonaan odayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta ay gacanta ku qaban doonaa. Sababteeda waxaa lahaa Ilaahay khayr ka siiyay wasiirka ayaa la hadlay Xaaji Maxamed Saciid, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, isagoo weliba safar dibadda markaa ku maqan. Markuu duruufahan xaaladan adag ee waddanka deegaanka iyo dalkaba ka taagan ee COVID-19 uu sababay, isaga oo maskaxda ku haya war gobolka, waxaa laala wixii aad maanta tari karayso nagala qayb qaado, iyadoo markii horeba dee dowladduna qaybteeda ka qaadanaysay, dadka ganacsada kalena qaybtooda ka qaadanayeen. Sababtaasi ku yimi gaadhigu xaajiguna isagoo dee dareensan deegaanka, horena dee gacantiisu ay uga qayb qaadan jiray duruufaha ka jira. Markiiba go'aanka degdeg buu qaatay, waxaanu shirkadda maamulkeeda ku amray in gaadhi degdeg ah oo waliba gaadhi cusub ah la soo iibiyo. Saasuu gaadhigu ku yimid. Wasiirkana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waxaanu rajaynayaa guul iyo nabadqab. intaasi kadibna mas-uuliyiintii shirkadda Dahabshiil Group waxa ay gaadhigii ambalaaska ahaa ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland. Dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqooyahanadii iyo madax dhaqameedkii ka soo jeeday deegaankaasi Buuhoodle oo uga mahadceliyey shirkaddaasi Dahabshiil Group ee ugu deeqday gaadhigaasi ambalaaska. Inta ka soo qayb gashay xafladdan wareejinta baabuurka shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday gobolka Buuhoodle ee ambalaaska, waa sidaa looga soo sheekeeyey, waa gaadhigaad aragtaan, waa gaadhiga cusub, waa gaadhi baahi badan loo qabay. Dahabshiil Group waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, kaalmo badan baad u geysateen dadka, gaar ahaan Buuhoodle oo dhowr kaalmooyin badan baad u geysteen. Anaba ka mid ah dad idinku yimid waqtiyada ka mid ah jaamacadda Buuhoodle aan ka soo doonay qaaraan oo maanta waa nala kaftanteen, waxaa tahay dhulka ka oran jaamacadee wada yeesheen dad idinkuna soo gaadheen dadka jaamacadee yeelanaysaan. Waanu bixinaynaa wax kasoo naga soo hagaaga dhowaan, waaba idinka jaamacadda howlaha badan geliyey, wax badan baad dadka u qabataan. Hase ahaatee magaca Buuhoodle gaar ahaan baan idinku mahadnaqayaa iyo waxqabadkiisa. Reer Buuhoodle idinku gaadhiga ilaashada guud ahaanba ninsho iyo madaxba intaad la egtihiin, gaadhiga waa waxa weeyaan waa gaadhi dadka ka dhexeeya, waa gaadhi qof gaara aanu lahayn, waa gaadhi dan gaara aan loogu talagelin. Waad ogtihiin laba habeen ka hor gaadhi hore ambalaasa ma lihin, waa ka dambeynaaba dadka dhinaca marka laga hadlo. Laba habeen ka hor nin loo baahday in laga soo qaado Buuhoodle waynu wada garanaynaa, ambalaaska burca looga diray si ay Hargeysa u soo gaarsiiso. Burca laga duro, burcay ka tagto Buuhoodle tagto, halkaasay ka soo qaadado Hargeysa keento. Baahida intaa leeg farabadnaanta intaa leeg baynu qabnaa, gacanta iyo afka iyo ilkaha iyo meel walba iyo lugaha gaadhiga ilaalintiisa hawshiisa waa inaad
gidigin ka wada dadaashaan waa gaadhiga dhameyska tiran waa gaadhiga cusub waa ilaahay waa ilaahay ku sii waa mar la arag idinkana intaasaan idin leeyahay dhamaanna waa u mahadnaqaya ka soo qayb galayaasha xafladda mar labaadna waa u mahadnaqaya shirkadda marka ku xigta waxa mahadle shirkadda Dahabshiil group hadii aanu odayaashii Buuhoodle nahay oo garaadadiina nagu jiraan odayaashii dhaqankuna nagu jiraan aanu markhaati ka ahaano baabuurka cusub oo ay siiyeen Buuhoodle aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa goob joogna waa ka nahay iyo markhaati waxaananu ku dadaalaynaa inaanu gaadhiga ilaashanno idinna waad mahadsantihiin maalkana Allah idin barakeeyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil group oo dhammaantood aad muddo sida odayaasha hore ay uga dhawaajiyeen muddo Buuhoodle la barbar taagnaayeen mar walba wax laala wixii baahiyahee soo kordha alxamdulilaah ilaahay baa mahadle maanta na kulansiiyey inaanu goobtan isugu nimaadno oo gaarigan ambalaasta ee qalabaysan ee casriga aanu kala wareegno Dahabshiil group oo musaacid ahaan ay u siisay deegaanka Buuhoodle oo runtii dayac aad iyo aad u fara badan meesha iyada uu ka muuqday ayna timid xilli xaaladdu ay ku habboonayd haddii la eego xagga xanuunkan safmarka ah ee iminka dalka aada ugu jira abaaraha jira degmadaasoo dadka markii hore dalka markii horeba ka dambeysay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Dahabshiil group ilaahay miisaadka xasanaadka haydiin saaro jasaakumallaa khayr caydaruus maxamed caynaan goobjoog magaalada hargeysa